madaxweyne waan ka xumahay inaad ka soo degto airport-ki Burco oo xiran oo aan shaqeynayn oo albaabadu u laaban yihiin miisaaniyadii ummadda iyo qasnadii ummadda loo isticmaalay ololihii xisbiga kulmiye waa maragma doon inaan ka gudoomiyaha ka ahaa hay'adda shaqaalaha dowladda waxaan ugu baaqayaa inuu ka fogaado sharci jabinta iyo dastuur jabinta iyo xeerkii hay'adda uu mas-uulka ka yahay u yaalay ee uu ku tuntay waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa ilaahay subxaana wa tacaala mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadnaqo dhammaan taageerayaasha xisbiga rajada shacabka Soomaalilana wadani guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaasha gobolka Togdheer ee aan harsan ee nasan ee waxa weeye hadh iyo habeen ku jira shaqada xisbiga ee nafurnimada leh ee mutadawacnimada leh waxaan uga mahadnaqayaa isu soo bixi ballaadhnaa ee miisaanka iyo muuqaalka weyn lahaa wax lay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa inagu hadhay laba maalmood oo isu soo bax oo maalinta inoogu soo horeysa ay tahay lixda bisha 12-aad 2024 maalinna tahay maalinta inoogu dambeysa isu soo baxa oo ah 8-da bisha 12-aad labada maalmood haddii ilaahay ka dhigo iyo shaqadii kale ee codka iyo guusha ayaynu haddii ilaahay ka dhigo guntiga u gejisan doonaa halkeenii iyo meel ka sarreysa ayaynu waxa weeye ka howlgali doonaa haddii eebba idmo maalinta weyne aynu sugayno ilaahay baa weyne waxa weeye maalinta guusha loogu dhawaaqi doono murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadani mudane Maxamed Cali oo Cabdi iyo xisbiga wadani oo noqda xisbiga talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland la wareegi doona haddii ilaahay ka dhigo annagu saxaafadda waanu ku yarnahay waxaanu ku mashquulsannahay shaqo saxaafadda waxa waqti u hela oo hadla waa miidiyaha 10 oo 24 saacadood hadlaya qofaan shaqo ku mashquulsanayn ee shaqadii iyo dadkii ay iswaayeen oo saxaafadda miciin biday waxa maragma doona amar khaati cad leh inay isku milmeen miisaaniyadii qaranka lahaa ee shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland cashuurta lagaga ururiyey ee loogu talagalay in wax loogu qabto oo baahiyahooda lagaga jawaabo miisaaniyadii qaranka qasnadii qaranka iyo qasnadii xisbiga kulmiye inay isku milmeen oo waxa weeye miisaaniyadii ummadda iyo qasnadii ummadda loo isticmaalay ololihii xisbiga kulmiye waa maragma doon waxaad arkayseen oo laga wada dhargsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ixtiraamkiisa madaxweynenimo iyo maamuuskiisa uu ku fadhiyo ee madaxweynaha ku yahay aanu u hayno marka laga yimaado waa murashaxa xisbiga kulmiye waana murashaxa aanu xukumadii murashaxiinta aanu ku loolamayno kursiga u sarreeya dalka xaq waanu u leenahay inaanu waxa weeye dhaliilo goldaloolladooda inaanu u sheegno shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu waxaad arkayseen maalintii ololaha diyaarad ku mareeyay 3 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Marwada Jeex oo ololihii koowaad kaga qayb galay oo ka soo kicitimay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer waxaan doonayaa inaan taabto sidaan hore u xusay qasnada qaranka iyo qasnadii xisbiga kulmiye isku milmay ee sida isku midka ah looga isticmaalayo ololihii xisbiga kulmiye waxaad ogtihiin in waxa weeye hantidii iyo gaadiidkii dowladda iyo shaqaalihii dowladda loogu ololeynayo xisbiga kulmiye waxaan runtii ka xumahay digrootooyinka madaxweynuhu soo saaray qaar badan oo ka mid ah inay bureen madaxweynuhu gacantiisa ku buriyey
iyo masuuliyiinta uu ugtay ama igmaday ee ka hooseeya oo ay ka wakiyihiin hay'adda shaqaalaha dawladda shaqaalihii dawladda ee ummadda u dhaxeeyay ee siyaasadda ka caaganaa ee xeerku ka reebay in lagu qasbayo inay ololaha xisbiga kulmiye ka qayb qaataan waxa iyaduna cad oo aan markhaatiyadeedii iyo cadeymaheedii hayna in hay'addii shaqaalaha dawladda loo isticmaalayo in dadka xisbiga kulmiye mas-uul waxa weeyaan hawlwadeenadiisa iyo dadka la doonaya inay kulmiye u shaqeeyaan in shaqaalihii dawladda lagu shaqaalaynayo laga shaqaalaynayo hay'addii shaqaalaha dawladda oo qaab loo shaqaalaynayo qaab aan maraynin sifihii loogu talagalay in loo shaqaalaysiiyo muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu shaqaalaysiinayo shaqada xisbiga kulmiye inaan ka gudoomiyaha ka ah hay'adda shaqaalaha dawladda waxaan ugu baaqayaa inuu ka fogaado sharci jabinta iyo dastuur jabinta iyo xeerkii hay'adda uu mas-uulka ka yahay u yaalay ee uu ku tuntay inuu ka fogaado inuu ka daayo shaqaalaha cagajuglaynta iyo caburinta uu ku hayo ee uu ku qasbayo wixii xeerku ka reebay waxaan runtii doonayaa inaan xuso diyaaradda madaxweynuhu saarnaa waxay ka soo degtay burco waxaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii xisbigii iyo xukuumaddiisa la socday aan runtii u sheegaya inay ka soo degeen airportkii burco oo xidhan oo 2017 xisbiga kulmiye ku ololeeyey in waxqabadkiisa koowaad airportka burco laga dhigo madaxweyne waan ka xumahay inaad ka soo degtay airportkii burco oo xidhan oo aan shaqaynayn oo albaabadu u laaban yihiin inaad keligaa ka soo degto gaadhi lagaaga soo qaado aad iyo aad baan uga xuma waxaa maanta sharaf iyo karaamo iyo faan ku ahaan lahaa airport furan oo shaqaynaya oo mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolka iyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye kugu soo dhoweeyaan iyo taageerayaashaadu inaad ka soo degto ayaa aad iyo aad kugu qurux badnaan lahayd maanta waad faani lahayd laabtana waad garaaci lahayd laakiin nasiib darre ma jirto manay ahayn inaad diyaaradu soo raacdee mar haddii airportka xidhan yahay madaxweyne waxay ahayd inaad gaadhi ku timaado burco qodobkaas markaan halkaa ku dhaafo waxaan doonayaa inaan xuso IDP-yada burco ku xeeran ee loo diray gaadiidka waaweyn ee calaa qof waxa weeye ee dadka laga soo raray in dadka oo xukuumaddu dayacday oo ay xukuumadda ka waayeen wixii ay xaqa ugu lahaayeen oo weliba waxa ay xaqa ugu lahaayeen majoritigooda ama 80% ay yihiin wax ka yimaada qaaran bixiyaal ama donors wax loo yaqaan oo meel allaale meel ay maraan aan la aqoonin oo miidiyaha iyo saxaafadda aad ka war haysaan maalin walba IDP cabanayo ka cabanaya hay-adda barakacyaasha in maanta ololaha xisbiga kulmiye loo soo daadgureeyo dadka waxa weeye runtii wax aad iyo aad looga xumaado markaan gobolka togdheer oo qura ka hadlo bridgekii madaxweynuhu bridgekii xaafadda Oktoobar iyo xaafadda Balaase isku xidhi jiray ee madaxweynaha qaranku dhagax dhigay inaan agtiisa la marin oo la taabanin oo lacagta maanta la isticmaalaya ay tahay lacagtii ay ahayd in bridgekaa lagu fuliyo waxaan kalo oo xusaya waxaa jira ciidamo madaniya oo madaxweynuhu miidiyaha ka hambalyeeyey oo ka bogaadiyey oo waxa weeyaan qaatay doorkii dawladdu lahayd markii dawladdu iyo xukuumaddu gabtay doorkeedii waxa weeye deegaanadoodii iyo dadkoodii iyo daaqoodii difaacday in lacagtii laga hagraday waxa weeye ay tahay lacagta maanta xisbiga kulmiye ka ololeynay maxamed kaahin axmed wuxuu mudnaa oo marag madoona oo uu lahaa oo geeyey ama geeyey in uu doorkaa maanta aan noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye nasiib darra ma dhicin
محمد كاهن أحمد وسير كرمه جده وشخص جوبن ما بدن أفقابن ضدك إسكه الرئيسية إسكه المرية واحد عضي إنه قصة مرهي وصاحب كيمة حوينها قرنك مصبيح عبد المر لباد وهني يين وكل سو شكله مشرح إنه ما يحسبك كل مية إسنو وكوه هذا قدوميها حسبك كل مية وحصوب عضي إن مسؤولين تي وسير دي حكومة أيكو الله لين أيام أو دوبان إن عطك ديجا نذو دي أيك دونين أي وقت دونين مرشح أحمد حويني أحس بك أقوله برسه وسير كستا ور الردي ور كم ده أو الله لين أيه والأركيسين مسؤولين يو سيره مد حوينا هاد ديجا نذو دي عدو الدين أيه ورو ركلنا وضو شعب كودي وغو باقيين ورو ركلة أي عدك السياء وحن دوني إنا ويديو ديقا مدى اللغو بير لحوسنا يحس بك كل ميالي دي مركا عدكي مدحوينة هلا دونا عدكي حس بك أنا ورو رلو دونا يو سيردي كوالو لين إنا يدوبان تهي عد حس بك كل ميال صوت ساريس أيان دوني إنا ويديو